سيارة قتي ديرو كشاها بحيه شهر فيو وانا هاقي ليتاه شكرا هنشيككم شيروه شعب كاقا عرزاها كنت باشا اهدكا شغ سيارة قتي ديرو كشاها بحيه شهر فيو وانا هاقي ليتاه شكرا هنشيككم شيروه شعب كاقا عرزاها كنت باشا اهدكا Shan joga gubadi aan ku dhashay yaan joga maanta magacaygi kala na waad qaantiin soo sida maaha maxaa way shankaroon ina Hussein gure maanta xalfadan ani iska mali xalfadan waxa iska le nadiif jaamac aadan deero soo sida maaha abis halkan kansela buu ka ahaan jiraani waan ku soo gaaray Rama doga sha sifa ani dagayso Maanta wiil ka ani keenay Wa wiil awliyan Walaal keen nadiif jaamac waaye Waxa kursiga oga haray oo awliyan u samray oo talada qaatay Walaal keen Maxamed Muqtar Shiidiye aniga shukraan qof iga xiga malaha walaalkay wuxuu u haray ninkan aniga garab inaan siino waayo nadiif walaalkeen hadduu u haray ma bannaan baan kaga tagnaa marka waxaa la yiri weel eber iyo maxaa la yiri iyo waxaasba wuu yaryeeraa soo sidaa maaha wax do'aha ka yeeri haddaa aragta daanka jabi cowlihan waryaa ree cali si fican ii dhagayso magaca ree cali waa magac weyn magac lagu kordheeli kara maaha nimayo annaga ugaasiin baan nahay dadka cowlaan u talin jiraan nahay maanta magaceena in lagu dheelo ma ogolin aceena in lagu dheelo ugaaska waan xishmeenayaa ugaaska waan xishmeen sagaalayaasha waan xishmeen nadiif jaamac aadan deera oo gabanaagaynana waan xishmeenayaa laakiin aniga maanta oo kale madaxa ay furan gurigaygan jooga sidaan rabaan u hadli marka waxaan idhahayaa codka nadiif baan i weydiisanaya ani codkayga inuu jaabka ku jira waan ogahay kii nadiifun baan i weydinayaa marka ree caliow ani ree cali baan la hadli rabaa waana canaananayaa si ficanaha ii dhagaystaan ree cali ree caliow war magici weynaayaa lagu dheelin war cali dhaweyn waa owlihan madaxiisi war waa owlaan ugaaskiisi war waa boqorintii ma isku dheeleena iskuma dheeleeno nadiif jaamac tog waynaa isaga iskale caradan jeebku ku qaadan hadhow madku tagi tag waynaa u soo xaabin jeebkan ugu shubi isaga iskale tag wayne siduu rabuuna ugu hadli wixii ka daba imaado iyo wixii wax keeno daankan jabineyna annaga daankan jabineyna waan iska celineyna marka aad iyo aad iyo aad Rema dogashe yani salam